السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داور ياش قيمة بدن كلن تونا سنكون سر دوار برنامج كاين كله وداعنا شيكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفرين دي محاكا عصب فلن داور هدية صاحب نو عصب دينال كان سبسكرايب نصر صاحب بدن جوكتنا وحنا مقال كنا الله جري سي أصحاب كلا دون أجاره وأنا كم هسنتي وأنا جنو موجسين سيد عادي وحنكم بالله وأنا فيلم كبر مستر يجينا عسك سبديت كلك ومراي مشروع عن تلالي سيكوان أمانك يشتنا دو حسامي وصدع لبعتن بقول كي مركي الله في الاسنين تي جنا عسك وسامي سادرته وصدع نو عاصن وسامي لما ربي وحا معقول حتى ان لقادن كري inta wan boqolkii oo sadac uu sameeyay si kastaba ha ahaatee bilka buur filimkiisa wali xisaabta laba godla iyo ku guda jira waana wax la aqbali kara sida haatan shabakada box office indii ee leedahay filimkan talaadadiisa koowaad nuxu keenay si diwaan gashan 11 karar hadda wuxuu maraa 128 karar bar lacagta nadiifka uu soo xareeyay qaybta afindii lagu daawanaa sida ay shaaca ka qaaday shabakada box office indii sidoo kale waxaan dhamaan luqadaha kala duwan filimkan markii la isugu daro wuxuu haatan maraya 145 karar ay ka dhawaajeen shabakada box office indii filimkan xisaab badan dhankaasi konfurin indii si adaw kaga gadmaa sababta wuxuu ka soo xareeyay ku dhawaa 19 karar ayuu dabcan ka keenay sida haatan diwaan gashan xitaa ka badan inuu ka soo xareeyay laga yaabaa konfurin indii luqadaha kala duwan lagu daawanaayo hadda box office indii waxa la baramaster tadabaadkiisa koowaad markii la fiirsho qaybta afindii lagu daawanaa ganacsigiisa nadiifka wuxuu gaari doonaa 145 karar waxaan leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa film u soo gasho weeggiisa koowaad inuu ganacsi heer sare sameeyo taasoo ka caawin doonto inuu ka saro mara filimada Surya Fanshi iyo Bulbulaya 2 oo tan iyo saameynta korona markii laga soo laabto dabaadkooda koowaad ganacsiga ee sameeyeen asiga ka badnaan doono sidoo kale daawadayaasha qabada markii aan fiirna filimka Baramaster waxaan soo qaadan karnaa dabcan shirkadaha kale ama tiimka filimkan iskalna waxay leeyahay mashruucaan wuxuu soo xareeyay sida haatan in shaaca ka qaadeen 154 karo lacagta nadiifka dhamaan luqadaha kala duwan shabakada box office diin waxay dhayn 145 karo gaab markaa waxa jira ku dhawaad 10 karo oo labada dhinac u dhaxeeyo sidoo kale ma kala fiiyay dabcan filimka Baramaster waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qabada ganacsigiisa guud wal wal garasna haatan waxay leeyahay tiimka filimkan iskala wuxuu marayaa 258 karo ama ku dhawaad 206 karo halka shabakada box office indii alaada filimka Baramaster haatan wuxuu maraya 210 karar ayay shaaca ka qaadeen ganacsigiisa guud dibad iyo dal saadartay marka farqiga u dhaxeeyo waa acceptable waa la qaadan karaa laakiin always anaga waxaan qaadanaa shabakada box office indii maadaama shabakada dhexdhexaad ay tahay marka Baramaster waxa la sida u badan tahay tadabaadkiisa koowaad wuxuu keenay doonaa ganacsi 218 karar ilaa 300 karar ku dhow inuu keenay laga yaabaa almost 45 milyan dollarka mareykanka filimkan Baramaster baartay waxa lagu qarash gareeyay 400 karar waa lacag dabcan almost 100 milyan malaas iyo 100 milyan dollarka mareykanka ka badan lagu qarash gareeyay kan waa big project international market kan si weyn ayuu kaga gadmaa ilaa hadda waxa la 12 milyan bar dollarka mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay waxa macquula tadabaadkiisa koowaad inuu ku dhawaado 14 milyan dollarka mareykanka inuu soo xareeyay marka guul weyn ay u teeran birka boori aliyabad ganacsiga filimkan uu sameeyay laakiin sheekadu waxay isugu soo biyoobanaysaa sida ugu dambeyntii Baramaster hiid ma dhaafi doono wuxuu noqon doonaa hiid dhamaystiran marka laga cabir qaato hoos u dhaca uu sameeyay maalmaha shaqada markii lagu galo halkaas markay sheekada mareyso directorka lagu magacaabo Ayaan Mukherjee ayaa wuxuu sheegay doorka shaaruqaan oo filimkan kuma talaayo ee dabcan seenisiyanka ah oo muuqaal kooban oo sidoo kale raali ahaad oo sidoo kale dabcan la dilayna waxa hadda uu leeyahay waxaan ku fikirinaa Ayaan Mukherjee inaan doorka ballaarino waa ogtihiin shareytan soo qaadanay spin off arabnaa taageerayaasha shaaruqaan in doorkaas aan caadiga ahayn muuqaalka martida qof kasta uu ka helay in laga dhigo film dhamaystiran oo shaaruqaan kaliya looga sheekeynaa sidoo ku noqday professor sidoo awoodda Baramaster ku yeeshay waxaas in laga sheekeeyo film gooni in laga sameeyo Ayaan Mukherjee wuxuu leeyahay conceptigaas hadda waa develop gareynaa waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay mustaqbalka inaan sameeyo laakiin wuxuu leeyahay Baramaster part 1 marka hadda la daawado part 2 waa in badan wuxuu leeyahay 170 duuban wuxuu leeyahay 30 kala dhamaan aan ku dhamaystir doonaa marka uu leeyahay Baramaster part 2 markii la daawado kadib aan ka fikiraa ayuu ka dhawaajiyay doorka shaaruqaan ee dabcan seenisiyanka awoodda badan uu kuma talaayo waana one of the highlights of filmka loo daawanay oo qof kasta uu aamanaa marka hadii aad tahay taageere SRK oo dhiman dhigaya dalabkaaga u yahay in filmka Baramaster odaga doorka kooban uu ku leeyahay film caadi laga dhigo hadda qorshahaas wadada ku soo jira sida uu Ayaan Mukherjee xaqiijiyay bal markaan soo qaadano saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo dabcan Fikram Fada oo articulation oo gaamiye ka yeesab calaqaan kula jiro goosgooskiisa 10 milyan oo views ee ka badan oo ka sameeyay barta dabcan T series waxa la leeyahay filimka halayntiis cirka sare ayaa maraysaa saadirta waxa la markay articulation oo la amaana saddexda waji kala duwan uu leeyahay goosgooska oo trickiga qiyaanada uu la imaado hubantaan waxay ka dhigantaa la Fikram Fada in todobaad holac uu qaadan doono saadirta waxa la leeyahay markay Baramaster wuxuu heystaa week hadda nagu soo foolay week kale laba todobaad uu heystaa kadib waxa soo bixi doona Fikram Fada oo masrax qabsan doona Hertig Roshan iyo tiimkiisu waxay kalsooni badan ku qabaan filimka lagu magacaabo Fikram Fada inuu noqon doono mashruuc kale oo wadada Baramaster maraya kaasoo weekend qurux badan qaadan doona hadii sheekada filimka Fikram Fada holac noqotana waxa leh ganacsigiisa lama celin karo waxyaabaha Baramaster limitation ku noqday ama xadidu waxa ugu horeeya sheekada filimka xogaa ila liidatay laakiin waxa leh Fikram Fada hadii xidiga fiican la siiyo 4 stars la siiyo sheekada filimka hubanti aan waxa leh Hertig Roshan sidiisi dabcan 2019 u qabsaday gudaha Hindi oo filimkiisi waa u noqday kan lacagta ugu badan soo xareeyay ayaa u badan taa la Fikram Fada sanadkan noqon doona highest grosser waa hadii sheekada
فیلم کان کنتنتی سکینگ کنتنتی دبی استار باور کن لگم مارمو مرک عرقتی دی نکدیپت فکرم فردا موسور جری دون تا اینو دم عنگانه عسل عسل میویک اندیگ سکواد و استار باور کرد تقریباً صداقلتن هدیش نکده فعلاً برا مستره مکان گانه عسل بنام دونا داد دست دید داد این هدر ارتن و گود نیوس بولد کوت بولد که حالا نحلو حساب مرنبو آن وحی باست لگه هدی کاری هدی این لگد داد این لگد برا مستره وحی والد اسم فکرم فردا سمن کرا یه فکرم فردا نکن کرا فیلم کن لعکت و بدن صحرای سنت کن و آنذا اجند و آدیت و نکسن اگر لکن سلمان قان وجود جو کسیکا جان کسیکا باي فیلم کیسه صدنا که دسامبر سال به کار Never Right Off سلمان قان ولی گیسمش لگم استاری کار و جامیا بولیوود که عدی فیلم که شکل دیس اسکو توسط سلمان قان اوه کم باور کوسر هندی وای نود محدی در سنت کان فیلم کل عکت و بدن صحرای نای اینو نگان کار فیلم کیسه لکن هد داده جرتو حتی برا مستری فکرم فدا متکود یعنی قند دن های استیگرسر بل مرکه آن سو قاعدن فیلم که تلوگل و مگ عب اوکی اوکی جیفتام و شرونده و جامیا که معلومش قدر مرکی لوگو دگله مشروع عوض علنا و حین اوبلن تنو نقد دانو هید دمستر مرکش شر ونند و قدم بینتی آبارتو کبیه دانا سید هاتن دیوان گشم مدت آفر مدونات لوگو فیلم که وحکس حالی تدبیر دبیع تبان کرر قلیا عجلا ده قیب سامی آن وحکار کل واد آفر کراری بر گنا عصی گس جود وال و الجراس نفیلم کن هاتن و عمره شن ای تبان کراری بر ایو گاری آک و اک جفتام کدی مرکش سرس میل آبدیت گری حتا تمیر گنا عصی فیعنو کسمه و عکد گنت قلیا عجلا ده قیب سامی آن هاتن وحکار لح دبیع سدیت نس ده کرر اما کل واد وحلا گل فیلم کان تدبیر کرر سادر تمر ک مشروع لوگو یبس سدیت کرر و عکد گنت هل کرر کلیا شر ونند که حکت سدو فیلم کیس کن قلیا هید دمسترن هل کرر حوما و حاصله دبعم مربعی قمیس و کین دنا کدی من فیلم کان تدبات کیس کواد و هید کن قنا مرمرک قرادی اتوراک جهورت فیلم سکیر حتی این لعجل لوی یبسدو هید کاس لوگو قرار وحیون مرک عده این فیلم مرک ولی بعدن کرر عمری آنتی سگار لی هید کن قنا یاد یا فیلم دبعم لوگی مرکو مانیک و دبعم دل بعدن کرر سحر اسم کو فیلن فرق اون ده حیات هد بل عکت فیلم لوگو قت مرک شن ونند فیلم کیس حی عاوی لعکت لوگو قت یا صدا کلا شکل فیلم کان آدی ات کلا آمان و فکر کلا آکن تی اتوران گول مهم اینو گاره مرمرک آن سوق قدرنا شکل کلا حیص بدن اجرت فیلم کلا اومگ عویتی کی و هجامی که سلیم برسام موسالات نین که وانین که من دو سنت کار نگه بسته بلاک پاس در کن قضی و فیلم که ریاد لگلای و اکتر کی اسکو قبتن اس جی سوریا و آدیات کوفی عنا حد و حلی و حلی مال فیلم که ویتی کی و لداون دن تدبات کن ولی و مشروع عن حد تیجت کی سلیم کاسی تمیل لدوسی عن عادی هن ایالات دم سنا و حجاب ویتی کی عاونا و حقیب که و حلی لواقع بارت ون ای بارت تو سادرت و حلی نین کلا اومگ عاصم بو و کل سونی بنار کو قا فیلم کیس این داوداش بقول کی بقول یکی دنام ویتی کی و سو جابینا لکه مگ عیسی حد و فندو تنك دافو كدو أي فيلم كان لقومك عبا تيجي كرمال سكان إلا إنك وحد عن لجال كدو وسدح كرر إلا أفر كرر لجال سادرت وحلا مرك سيمبو إس أم فاير قيبت كوات فيلم كان وحلا هدي وقد من بارت تو إيرك سر وجري دونا في تي كان وحوك هذا دب عن لكم ترى إنك لقومك عبا سيمبو أم سن برسام نين جان جستر لكن دبعة بدن سو مرا مرك ورأسي قلت كيس تهري بيان ماشي تجان دبعة اللوج جسنا وقدم بنتين أسيجا وحنقنا كان وود بدن ديجان كوتجاي وفرين جان جستر إيه ووقف كاستعد وأمانة كدو واد هاتن وحلا بقول كون وقف ولا تيجي يبسن نكاسي تمين لدو قارة هم قارة جناين فيلم كفي تي كي سوين أي لو يبسن تيجتك هل قرار يبرع يا تمين لدو لقى على مركب حاليا كنا سيمبو أما سليم برسام وحلا جاب إنه إنك تمين لدو وجد الجولة كسعريه تن إيدانوش مركي فيلم كيس حساب لنا ونقضي بلاك باس النقضي دبعا وحاوي إنه لقى ماذا أكتر كي ونا فكرة فيلم لقى ماذا فلاو بكر نقضي سودا كلاتو حاحي أريا أو لقى ماذا فيلم كي كابتن أسجن فلاو بكر نقضي هذا وحلا مركب ثلو ملاك دب أراد ثلو ملا وملايل لك فيلم كحنك هل لنا أسمي إيدانوش وبلاك باس النقضي كدب و ثيرج تبني تشتر بلام هذا وحل مشروع حيقو دم عن قول جاري كروا في تي كي جابتر ون وهات نقف كست وهذا الهايو قمر جنمد ولا صبح نك لو مجا عاسمبو إيه أمانت فيلم كيسو هلا مرك سمتامس وحل مرك قار أفلان على فيلم يا مسرح قبس مرك واشك كلا وهات هذا الهايو هو أم برنامج كان كسو قادن هني وضم بنتي صاحب لقى ما بنا فيلم كون أد بروش أو برباس أو جامي كي كريت استنو كل جسب على قن لادر وكي هاي لدا ون دونا فيست دم عن سن كرنتي برتما جناي كوب بيجن سدح يتمان كجناي إلا عشان يتمان كجناي سنة كدم وهذا سرس مش على وقاس سدح لبش أكتوبر سنو صفول إن لغصو بندق دونا تيسر أن عادي هن وليو التيسر كاسو حالي كل واد لو ودق وصو عندنا وود برافاس يا لغو موجين دونا مركب برافاس وحقو باينو سمي صول لغاش أن عادي هن رد الشامة لغن يجب كاسو غن عاسي هم بربوري لكي أدي بروش وحكومة تانين وود بدن ويساف على قانس قبان دونا مركب أدي بروش أبليد كاسا كجيرو سدح لأكتوبر إن لغصو بندق دونا تيسر كوبان وآدي أد لغو سلان دونا وود ولي نكال أمغ عبرافاس وكما سنتين دا وشدين ودهانا برنامج كان انتاسو نوغي اجيهي هدي آتي صاحب نوغو عصب جنال كان سبسكرايب نوصار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.